Saleeban Maxamuud Aad gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland oo maanta fadhiya yeesheen golaasi ka hadlayay ayaa waxa uu amaanay shaqada ay qaranka u hayaan warbaahinta madax banaan iyo dawladda. Gudoomiye Saleeban Maxamuud Aad oo arintaas ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa nimankan warbaahinta ku dheerateen walaalay waa wanaagsan aad buu wanaagsan waa qaali baa tiraa dool halka dee biyo jariidadu soo baxaysa haddii aan laga iibsano waxa dee qiimuu kicin isku helbaysaan labada jariidadii ha soo baxdo iyo badiimaheedii bixin maynu dee isku helbayn kow wax badan oo ka xunba waa ku xasiraayaan ogolaan waxay ka mid yihiin jaraa'id hay-adahaas qarameed bay ka mid yihiin dhallinyarada waa dhallinyaro waa yihiin laakiin waxaan qabaa dadaal badan bay wadaan dadaal badan bay wadaan warka way naga dhirdiyaan xoogaaga ka dhinayna dalabta aad ku aragteen tii war xunuun baa la iibsadaa ee ku aragtay war wanaagsanoo la iibsada idinay jirmaysa maanta oo dhan haddii warku fiican yahay ilaada cidina iibsada markaa bayernana waa la sheegayaa waxa weeye aan dhiiri jirin aad iyo aad oo mahadsantii xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa.